xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada burco oo ku sugnaa magaalada hargeysa ayaa shir jaraa'idda qabtay in kaga hadlay hadallo ka soo yeedhay xisbiga wadani mas-uuliyiintiisa kuwaasi oo hadallo qadafa u soo jeediyay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta cali mareexaan waxaana xildhibaanadani golaha deegaanka ee degmada burco isku daba mareen in hadalladaasi hayeen qaar waxba kama jiraana wasiirkuna uu shaqadiisa uu madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland u soo magacaabay uu qabsanayay taasina ay tahay mid uu ammaan ku mudan yahay xildhibaanada golaha deegaanka hadalladoodii waxaa ka mid ahaa waxaanu ka jawaabaynaa xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee burco oo wax xaqiiqada ka fog oo runtii aan wixii ummaddii maqashay ay la yaabtay ciddii xogagaalka u ahayd ee xildhibaanada la ahayd ee golaha kala tirsanaydna aanu aad iyo aad u yaabannahay nimankaasi arrimaha ay ku hadleen iyagoo ay ka muuqatay arrinkoodu arrin olola ah oo xisbiga wadani ay u ololeynayeen ayaa waxay wax aan xaqiiqo ahayn xaqiiqadana ka fog ayay nimankaasi ku ololeeyeen ninkii guddoomiye ahaa ee jamhuuriyadda soomaaliland oo codka ka doonayey ayay gidaarada jiirsiiyeen oo intuu miidhiyaha isa soo taagay ninkii madaxweynaha jamhuuriyadda doonayay yidhi moolal baa la iibiyey kuwaa iibiyeyna alla kuma barakeeyo wax moola oo la iibiyey ma jiraan runtii waa ayaan daro in xildhibaan la soo doortay oo magaalo dhan loo dhaariyey inuu yidhaha ree hebel baa halkaa dhistay oo wax ku ceeba runtii oo ka horimaray dhaartii uu dhaartay waxaa kaloo runtii ceeb ah in ninkii madaxweynaha doonayay ee dalka madaxweynaha ka doonayay inuu xildhibaane reerkiisa kusoo daba faylo oo yidhaahdo moolkaasi waa mool la boobay arrintaas waa arrin fadeexada waxay u muuqataa inaanu ahayn ninkaasile nin ummaddu ay xil ku aamini karto waynu ogeyn markii hore meeshii lagu soo wareejiyey markuu soo galay in meeshii aanu lahayn waan ka hadlay mar hore in calanka wadani lagu xulay marka hore birihii oo isagu weliba cirar uu ka dambeeyey inuu maantana mar labaad soo abaabulo xildhibaanadii wadani oo yidhaahdo wasiirkana maaga runtii waxaan leenahay annaga waxaan u diyaar garownay inteed halka fadhida ayaa inta naga maqan inaanu muuse biixi saarna kursiga haddaa wax isla haysaanna maalinta doorashada ayay noo ahaanaysaa waxba ha soo warwareegina ayaa leeyahay xildhibaanada wadaniyow waxaan leeyahay waa la weydiino milgihiina waa idinka lumay wuxuu yidhi ninka madaxweynaha doonaya ciro ilaahay idinma barakeeye buu yidhi oo yaad barake la doonay dadkii aad madaxweynaha u noqonaysay miyaanu hayn ilaahay idinma barakeeye buu yidhi dadkaa dhisanayo wuu habaartamo waa waadhayba oo maxaad dadka wadda markaa barake lama rabtid ee bilaash baad usoo xaydanaysaa madaxweynaha u doonaysa ilaahay ha u barakeeyo ilaahay ha u barakeeyaanu leenahay mujtamaca burco waxay u baahan yihiin horumar bay u baahan yihiin dhaqaalay u baahan yihiin wasiirka howlaha guud aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa hawshan quman ee wado ee noqonaysa inuu hormariyo bilicda iyo dhaqaalaha aada iyo aad baan ugu mahadinayaa ku mahadsan yahay nin kasta oo golaha deegaanka ama hadlayana waxaan leeyahay horumarku haydin muuqdo hadalkii fawaaxishka lahaa ee qabyaaladaysnaa ee ay ku hadleen ayaan uga digayaa taasoo aanu u aragno ka xisbi ahaan iyo ka gola ahaanba in mustambeedka xisbiga wadani usoo dhiibay hadalka moolkan ay ka hadlayaan magaalada madaxweyne siilaanyo 3 mool ayuu hindisay in suuq laga dhigo laba mool galbeedkay ahaayeen midna barigu ahaa labadii galbeedka xisbiga wadan iyo xildhibaanadiisa hor istaagay oo qoryo u soo gurtay kii bariga ragga halkan fadhiyaa ka shaqeeyey ugu horreyn waxaanu leenahay xisbiga mucaaradka ee wadani lagaagama baahna inaad dadka khalkhal geliso waxaa lagaaga baahan yahay barnaamij siyaasadeed oo cad waanu ka wada soconnay inaanu burco aanu horumarkeeda iyo qorsheheeda iyo taladeeda aanu samayno laakiin markii ay doorashadii soo dhowaatay ayay dib u gurguurteenoo waxay yidhahdeen aynu ku balotiigno in moolkan iyo wixii horumar lasoo qabtay aynu xisbiga wadan hadday u naxnay